musharax mustafe muuse ayaa taageerayaashiisa oo boqolaal kor u dhaafay wuxuu kula dardaarmay inay u diyaar garoobaan maalinta codaynta doorashada. warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga faysal fiifa. musharaxa doorashada golaha wakiilada uga tartamaya xisbiga talada somalilan xilligan haya ee kulmiyey gobolka maroodi jeex mustafe muuse sharaaqle ayaa ka mid ahaa musharaxiintii maanta si weyn uga dhex muuqday ololaha doorasho iyo sidoo kale soo bandhigidda cududa taageero ee xisbiga talada hayaa ku leeyahay magaalada tan caasimada hargeysa. boqolaal ka mid ah shacbiga si weyn musharaxan u taabacsan oo babinaya calanka astaanta u ah xisbiga uu ka tartamaya kulmiye boorar sawiraan iyo sidoo kale astaanta musharaxa oo ah diyaarad ayaa xilli hore oo saakaaba iska xaadiriyey xafiisyada iyo sidoo kale xarumaha ololaha ee musharaxu ku leeyahay badiba degmooyinka caasimada hargeysa. waxaana intaa kadib iyagoo saaran gaadiidka noocyadooda kala duwan ay soo qaadeen sharciyada halbowlaha ee ka soo baxa xaafadaha magaalada hargeysa iyagoona ugu dambeyntii isugu soo biirshurtay halkan waa fagaaraha weyn ee beerta xorriyadda ee faras magaalaha caasimada hargeysa. waxaanay qayb ka noqdeen kumanaan ka mida taageerayaasha xisbigaasi oo saaka halkan ku soo bandhigayey cududooda. waxaana intaa kadib taageerayaasha oo mar kale gelbinaya musharaxooda doorashada golaha wakiilada xilligan ay u asteeyeen mustafe muuse sharaaqle ay dib u soo qaadeen jidadka waaweyn ee halbowlaha magaalada caasimada hargeysa iyagoo ku dhawaaqayay erayo ay ka mid ahaayeen sidan: waxaana intaa kadib mar kale ay ku soo biyashubteen halkan waa xarunta guud ee ololaha musharaxa ee hoteelka sharaaqle magaalada hargeysa. madax dhaqameed cuqaal duqeyti waxgarad haween iyo dhallinyaro ka mida taageerayaasha musharaxa oo dhankooda goobtaasi ka hadlay ayaa taageerayaasha ku buuriyey in guntiga dhiisha ay isaga dhigaan in maalinta codaynta ay codkooda ku hubsadaan. musharax mustafe muuse sharaaqle: anigaa sidaa quruxda badan ee aad maanta ugu soo baxdeen, eed cadceedda ugu adkaysateen, eed ugu heelantiin aad maalinta codkana ugu soo baxdaan ood ku hubsataan codkiinu si aan u khaldamin ood ugu hiilisaan inamadeenna sharafta badan ee aqoonyahanka ee awlaad caasimada ismuujiya maalinta codkayaan laynaga badin badnaysiino oo aynu codkeenna ugu hibayno labadeenna musharax, labadeenna mustafe aynu uga soo baxno. muhiim maaha maanta banaanbax iyo cadaad inaan taagnaanaa, waxaa muhiima inaan codkeenna sanduuqa ku hubsanno. dhammaantiin baan idiin mahadcelinayaa. maanta waxaynu isugu nimid aynu ku taageerno labadeenna xildhibaan ee aadka u da'da yar leh. beri baa waxaa dhacday, afar nin baa waxay u soo fadhiisteen gabadh. dabadeetna midna reer waqooyi buu ahaa, midna reer hawd buu ahaa, midna reer bari buu ahaa, midna reer galbeed buu ahaa. dabadeetna kii reer hawd baa intuu istaagay buu yidhi, war nin doqonii baa reebi, ninna dan baa reebi, ninna duuliyaa reebi. maanta labada xildhibaan aynu wadanno intaa midna raabi maayo oo waa la hubaa. intaa midna raabi maayo. marka waxaan leeyahay maalinta 23 May nin walaa uma ku hubso, laba warqadood baa lagu siinayaa, laba warqadood ayaa lagu siinayaa. labada xildhibaan aynu kala wadana midba mid buu ku qoran yahay. waa wax ii sugani xalay baan saqdii dhexe qori iyo saacadii tegay saamayn islaamkao dhan iyo saaka ururkeenna. marka hore salaam baan u diray sab iyo qaangaadh. marka xiga dareenkan sidaan idinku sooriyeyni samalaadu meeshay hashuu sahanku boobaay. dhankiisa musharaxa doorashada golaha wakiilada mustafe muuse sharaaqle oo goobtaasi ka hadlay ayaa dadweynihii tirada badnaa ugu hambaliyeeyey dadaalkii iyo sidoo kale dhoolatuska ay saaka sameeyeen, waxaanu dhanka kale sheegay oo u ballanqaaday in wax badan uu ka bedeli doono deegaanada uu sharaxan yahay. walaalayaal, waxaan aad iyo aad idinku mahad celinayaa sida qiimaha badan ee qaayaha badan ee mugta leh ee ilaa xalay u soo jeedeen in aad taageeradeeda mugtale ay muujisaan. aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa 100%.
waxaan arkaa oo aan dareysanahay gobolkan maroodi jeex in aad taageero weyn taageeradiinu ay ka muuqato boqolkiiba boqol oo la dareensan yahay oo waxaan la qarin karayna ay tahay aad iyo aadna waa ugu mahadsantiin. Walaalayaal, waynu wada ogsoonahay runtii wuxuun baa codeeya haweenka dhalinyarta way adkaysi badan yihiin, aad iyo aad baa ugu mahadsan yihiin maalintaa 23 mayna sidaa maanta milicda u taagantiin ee ilaa xalaytaa u soo jeedeen ayaa insha allah bismillaahi kariim ayaan idinka filayana saasoo kale yeeli doontaan. Intaa waxaan ku darayaa walaalayaal, anigu maanta waa meeshan uma tegayo nin doonaya inuu shaqo tago mushahar u dooto ma yihi, laakiin nin dadkaygii dalkaygii diinteedaba inuu adeega doonaya ayaan ahay insha allah bismillaahi kariim. Waayo waxaa ina daashaday nin baarlamaanka jooga oo in yar jeebada marku lagu shubo xaqa dabeeta sheegi waaya, anigu noqon maayo insha allah bismillaahi kariim. Anigu wixii dalkeena lid ku ah ee diinteena lid ku ah ee midnimada Soomaalilan lid ku ah nin aqbali doona mayhi. Markay noocaa tahay insha allah bismillaahi kariim waa guulaysanaynaa. Sidaa ay barbar taagantiin waan idiin barbar istaagi doonaa maalintan insha allah bismillaahi kariim. Waxaan filayaa inaynaan istaanteena ilaabi doonin, istaanteenu waa diyaarad. Maalintii aan nasiibku ku halay meelba loola wada dhigayo rag badan baa baqday, markaasi waana shuraaqla ugu hore markii baan taabtay. Waxaan u maleynaya diyaaradda inaynu wada raaci insha allah bismillaahi kariim. Wax fadhiyo ma baahnina, wax duulayn u baahanna baan u maleynaya. In badan baynu fadhinaa, dalkani horumar buu baahay, dalkani horumar buu baahay, inuu socdaa buu baahay, inuu halkii uu taagnaado miyuu baahay? Maalkii unbay taagnaana qabyaaladna waa inaga madnuuc, qabyaaladna waa inaga madnuuc, inagu waan isku mid baynu nahay. Soomaaliland oo dhan bayn midnimadeeda ka shaqayn doonaa insha allah bismillaahi kariim. Faisal Maxamed Aadan, Faisal FIFA TV, Somali Cable, Hargeysa.